sheegaysid cilmigaad ku sixi lahayd baa lagaa rabaa. Waa afdalu camali, camalkan maxaa ugu fadli badan? Xifdulxaal, cumrigaagaoo la ilaaliyo, wadaarada laga ilaaliyo. Marka maadaama cilmigu uu yahay haddee shay walba kii hogaaminahayay alcilmu imaamulcamal walcamalu taabicuhu uu yahay, asagaa maaragtay in laysku booriyaa, in laysku booriyo waxbarashada. Maxaa yeele cilmigu waa ka manzilati shajar, waa geed. Cibaadaduna ka manzilati thamar, miro weeye. Hadda geed walba intuu leegyaha mirihiisu leegyihiin, ruux walba cilmigiisu intuu leegyaha cibaadadu si leekaanaysa. Ruuxa ilaahay khayr la doonana diintuu fahamsiyaa, wayulhimhu rushdahu, wuxuuna ku ilhaamiyaa oo ilaahay waafajiyaa. Cilmigaas siduu ugu camal fali lahaa. Marka ikhwatii, jumcadu waa sayidulayaam, waa zaynulayaam, waa ciidulmuuminiin, waa ciidulasbuuc, waa magacyo badan yahay maalintaasa. Marka waxaa loo baahan yahay asbuuca bilaabanahaya ruuxu wixii naftiisa uu ku ilaalin lahaa si uu iskula joogi lahaa inuu ka faa'iidaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man jacala alhumuuma haman waaxida, qofkii humuumtiisa, hamigiisa, qasadkiisa mid keliya ka yeela, kafaahu llahu hama dunyaa wa aakhirat, ilaahay kurbadiisii aakhira iyo middiisii adduun isagaa kaga filnaada. Maqsuudka oo dhan waxa weeye, ama waxa naloo abuurtay waa ilaahay daacadiisa, waxa koonkan loo keenay adduunka sidaa weeye, cumurguna raasumaal weeye, waa inaan had iyo jeerba isku boorinaa wixii aan wax ku noqon lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii uu soo sheegay maahmaahyo badan iyo wax badan, wa tilka alamthaal nadribuha linnaas wamaa yacqilu ila alcaalimuun, inta ilaahay ka soo sheekeeyey xikmado badan iyo maahmaahyo buu yidhi waxaa wax ku fahmaya kuwa cilmi le buu. Haddii haatan layswacdinahayo ama cilmi la akhrinahayo, qofkii cilmi laa wax ku fahma, ee hadduusan qofku wax garanayn waxa weeye arwaaxdiisu waa ka ciryar tahay waxaas inuu garto. Haa, wax ka yar ilaa arwaaxdu waxa weeye quudkeedu waa cilmiga iyo daacada. Jamaalul arwaax khayrun min jamaali dhaati, dhaatada inaan qurxino, dhar qurxun soo qaadano, waxaa ka fadli badan arwaaxda oo la ziineeyo, ruuxda oo la ziineeyo. Ruuxda ziinadeeduna waa maxay? Cilmiga naafa, camalka saalixa wey. Taabici la oran jiray cadab bin rabaah oo cabdullaahi bin cabaas uu shiikhu ahaa, cabdullaahi baa madiine inta yimid bay waxay yidhaahdeen na wacdi wax noo sheeg cabdullah soo cadab bin rabaah soo idinlama jooga buu yidhi. Makaasoo idinla joogaad aniga cilmi weydiinaysaan buu yidhi. Saxaabigiibaa taabicigii cilmi ku ishaarahaya, ninka sidaa uu leeyahay oo cilmi uu ku ishaarahayo lix waxyaalood oo dadka agtooda ceeb ka ah yaa ku sugnaa. Maxaa ka mid ah? Ilwaala ah, gacanina waa qalannay, lugna waa ka dhigtinahay, san weynna waa lahaa, waana madoobaa, madaxiisuna buusbuus buu lahaa balday. Waa lix waxyaalood oo daatada marka la fiirsho dadku laysku naco. Haddana muxuu yeelay? Arwaaxdiisii buu qurxiyey cilmi. Hooyadiisa tiri baa la yidhi waxaad yeelaysa mar haddii nusaantan aad leedahay wax dadku kugu jeclaado, ku dadaal, cilmigiibuu ku dadaalay. Markaasu wuxuu noqday sidii tuubo biyo ka burqanayaan oo kale. Khalqiga
يعني وكا رحن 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 كبحي سو كفوشا يا رحن سو جليسين نقضي معناها وحوي جسد كان وحب معها هاي الغفة إنسان لماذا شخص لماذا قف لماذا يسو وار واحد جسد كمان وحكيو قانيسا مركي نفط كبحضه ما إنسان بالورن ما شخص بالورن مقعي قف النفط مركي كبحضه مقعي وكاميد بالي وكا إنسان لمديسو أنت نفط وار واحد يوي. يا خادم الجسم كم تشغل لخدمتي أتطلب الربح مما فيه خسران إن هذا إلى الروح فاستميل فالله إله فأنت بالروح لا بالجسم إنسان بي وحا خساري روح جسد أخدمي جسد عيل كيسي عافمات كيسي صفير صلي ما واحد ربح كيلي سابيري وحا خساري بابا قدم بيسبي ميت وحا ميت قدم ميت نمو مقع سيالان هيا ما ياد ربح كرادين يسأين هذا الروح أرواح أدبي حق الواحد أوكا فصل من فالله إله فالله إيش أروح هذا كمل بي فأنت بالروح لا بالجسم إنسان بي. إنسان لماذا دوا روح جسد كما جسد كما أساس بي مركب وحوي أطلب العلم طالما لا يضر بالعمل وأضر بالعمل طالما لا يضر بالعلم بي علم جبرو برشاء بعد وحود من بي برو برشاء بعد يكون صامينين معنا علمك عبادته وقتجمي علمك برشاء عبادته وقتجي إلا وضع عمل فلك والله من العمل عمل كذل وعبادة يسوع عبادة يسوع عبادة العبادة دي عمل علمك وقتجي ها عبادة يسوع علمك إنها كتجي علمك برو بعد إنها كتجي حال وايد الله بشر إسكال لازم يس إمام أبو حنيفة بعد قبر وحي كأخرسة كتاب مركز لما سيت وحي تري محل يقربا كتاب كادان لما يستي إنا تكو عمل فشيد بي تيران كو عمل فلو كتاب عشر مسألة دم بلابن ما يو تيران كتاب كان برتي أخرسة كو عمل فلو ميد دم بلابن ما يو مركز وحي وي وحال النوضة وعمل كي كلية كو كافتو مي oo ilmiga ka kaaftoomay oo seeba haddii malaga kaaftoomi kara iyo ruu ilmiga akhrisana iyo amalka xiriir ku yahay marka ilmiga inaan maaragtay barashada horta markasta ayadu waa fardu aan wi qof walba laga raba ruuha ilmigiisu adiga ilmi kuma aha sida dadkiisu iyo dunyadiisu ay sandad iyo dunyo kugu ahayn baan diinkiisu adiin kugu noqon karin oo siduu ilaahay ugu yaqaan ugu amal falo uga cabsado mar haddaan la aqoon kuma keeni karin marka nicmada waxa weeye hadda inaan isxusuusino nicmada ilaahay na siiyay nicmooyinka waaweyn oo aan la garan karo waxaa ka mid ah ruux duhurkii inta kitaab dhegaysanahaya qadadii gurigii tagahaya bal nicmada intay la egtahay cishii inta kitaab dhegaysa cashadii gurigii tagahaya subaxad inta kitaab dhigays quraacdi guriga tagahay bal inta nicmadaas la eegtahay fiirbi waan hadda la garanay ya ilmiga nicmadii ku dhextaadan garan karin iyo wixii cilmiga dhibaatadii loo mari jiray meel fog ba abu xaniifa radiyallahu anhu nin baa uga yimid markuu yimid wuxuu u yimid sheekhii oo xabiis dowlaa oo la yiri guriga kama soo bixi kadid intaasoo masaafo intaasoo yuu anagu soo guuyay marku gurigii yimid albaabkii uu yeeshay sheekhi baan rabaa sheekhi waxa bislawlaali igu yeerabay waa loo yeer soo ma bixi karo sheekh intaasoo masaafo baan soo gooyay waxaan rabaa inaan cilmigaas ka akhristo fannigaas war hadda waad arkaysaa wiil guriga kama soo bixi karee see kugu akhriya anaa buu kaartan samaynayaa wiil waxaan iska dhigayaa saa'iliinta dadka tuugsada dharka waxaan soo qadanayaa dharka yaani waka dadka soo tuugsada dharkoodan soo qada qaadanayaa wiil albaabkan soo kor istaagaya waxaan iska dhigayaa wax tuugsanayo kale magana la magana laasoo kugu haynaya albaabka hoos inta soo fariisatay halka ay ugu akhribiyo bal sidaasuu kitaabka ka xambaa inta dhar xun soo qaatay dharkii dadka ma tuugsada oo albaabka soo dul istaagay magana la magana la markaas waxaa loo
علمي ما شيء واسوا مقال الله مقال الله أن نكون وكا إنتاس إلهي نوسول تقلي يا عافماتك فراغدي شاب نمدي غني نمدي حياتي نرشي حسيلونانتي بأن نكلا تعلن وكا نعم ذلك مرك إخوتي سيأتي زمان لا يبغى من الإسلام إلا اسمه ولا يبغى من القرآن إلا رسمه زمان وحي من دون إسلامين وعيها ريسو كلية مسلم بانا وان صفدي العرب قرآن كينا قرآن كي هل كاسو حسيسين يهيو أرماتو إن كيبو تبي وحسو قادة ينويريهم قلوبهم خريبة من الهدابي تدك مركاتشو قلب قوضة هنو وكمرين يهي ومساجدهم عامرة من أبدانهم مساجدهم بدن كواب بوحا ما العقل اللي قال ما أركو أفكاسي هيا دان قلبي وامرين شر ما تدلو سماوي يومي علماءهم بي ما أنت وح سماذا كهوسي وح أغشر بعد علماء مركاتش وكتبي منهم تخرجوا الفنة وإليهم تعود فنة إيكا كسو بعض إيكا كنو غنيسا إلهي كواس مبادر مركا عند دانو أن وح فائدة يسنو علمي لقوان مارمو العلماء أرحموا بأمة محمد من آبائهم وأمهاتهم بي علماء أمة محمد أبا ياشوت إيه هو يوينكوت وأغن حديث بدينهم يا علماء أبا ياشين إيه هو يوينكين وأن أغن حديث بدينهم لأن آبائهم وأمهاتهم يحفظونهم من نار الدنيا أبا إيه هو يوحي نغير عليه نارتي أدونك بينك كريه gaajadii oonkii wakar aradkii heerkaas in soo gaarsiyay ila gaajadu waa naar aradku waa naar ya oonku naar weey waan ka koriye jasad kaan bay koriye wakar naarti adduunka ya aabi hooyo naga koriye wal ulama yahfadunhum min naar al akhirah ulamaadu maxay naga koriyeen ci aakhirada wakar hayaatadi abadka ahayd hayeelay aabi hooyo كون كان إنا كذا إنا إلينا سومرسي أيك سوى إنا هل كان كم وغنو هل كان محيطاي وميل دميسة هيه أبو الأرواح أرواح لم يتكورنا هي أنا منو سوى إنه نجبد بعديه دارته واحد لو جبد بعدي وامع علمك عملك نافع أوي علمك النافع عملك صالح أوي مركل بدو وارد أبو الأرواح يا أبو الأبدان أما أبو أشباح جسدك iyo iyo arwaaxda minna halkaan ku keenay minna waa ka badbaadsay haye ka khair badan ku badbaadiyay midka ku badbaadiyay saas weey ruuxuna sideeda laba abuuleeya laba waari laba abuuleeya mid waxa la yiraahdo abu najas minna waxa la yiraahdo abu dahaaro abu najas jasad kan wuxuu ku taagan yahay najas soomaa ha qof la hadda najas dhex fadhida haday ka baxdo meesha kama kici karo fiir qofka marka kugu sababta abu dacaamka weey dacaamka midka ku siinaya cunadii yacbitaanki hada abu najaaso weey ila wixii aad cuntay wixii waa najaasoobi hata aduu soo qaco najaaso weey minna abu dahara weeyo waa abu ruuxa ruuxda midka qoodinaya cilmiga iyo amalka saalixa weey waa abu dahara naftii buu dahirayaa jahligii xiqdigii xumaantii akhlaaqdu xumayd oo dhan waxa marka weey dadka waxa kaga tuuraya waa sida waxa uu cilmiga manaaqibta cilmiga la aqoon waxana kaaga filan ka faa bil cilmi sharafan bi an yad'iyahum man la yuhsinuhu wa yafrahu bi ilan usbi ilayhi aqli ahan fiiri cilmiga farax yani sharaftiisa mid aan aqoon hadaad u nisbaysid oo ku farxaya waana sheeganaay waa qaanab kuleeyaa hadaad qof wax ma taqaan hadaad tiraadin haduu san aqoon wuxuu leeyahay waxaan u maleeynaya ma aqaan ma fiiri waxaan u maleeynaa iyagu kuleeyay fiir waa ku farxaya marka bihi lak haduu san aqoon aad tiraa sheekho war sheekhe war bal war ha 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 waa fiican waa ku farxaya day wakafaa bil jahli dambi jahliga xumaanta waxa kugu filan buu yiri an yatabaraa man huwa fii bi kii ku sifo iska bariyeelaya kaasaan waxaan qori karo waxaan akhriga daa tiraa war jahilow hebel jahilow war maxaad ku barid war seeta war maana jahili leeda ma ogola marka walaalayaa waxa weeye cilmigu adduunyada waa ka sharaf badan yahay maxaa yeelay adduunyada adaa ilaali dinka cilmigu saasaa ku ilaalinaya haye
sadaqada waa ku nusqaantaa diinku waa ku ziyaadaa yastaadu bil infaq walmaal yanqus sadaqada adduunyadu waa ku nusqaantaa diinku ma ku ziyaadaa toban kun haddaad kun bixisid sagaal baa ku hadhay mulkigaagii sagaal baa ku hadhay kii kale xagga daarta xaggaad geysay maahane mulkigaagi waa ka bax laakiin diinku waa ku ziyaadaa yaado markaad qof u sheegtid kelimo aayad masale markaa u sheegtid qalbigaagii waa kusii inshiraaxaya waa kusii gelaa sii xifdinaysaa wuxuu kaga fiican yahay adduunyadu waa ku cuslaysaa diin ku cuslayn mahayo waa anta aan ku cuslayne laakiin adduunyada ila qaad weeye kiintaa lacag kaala ila soo qaa adduunyadu waa gabowdaa gurigii gaarigii guryihii geeli waa wax gaboobahay diin kaa gaboobi mahayo adduunyada waa lagaa qaada waa lagaa xada waa lagaa xooga diinku hanti kugu samaysan weeye haye faa'idada uu leeyahay fii qofka diin kale yaa dadkiisaa badan kan dunyadana dugaaggiisaa badan soo ma ogid yaa qofka diin kale dadkiisaa badan kan dunyadana dugaaggiisaa badan maxaa yeelay dadkiisu wuxuu badan yahay arwaaxdiibuu quudiyey arwaaxduu dhalay owlaadda kuwana afkaa laga dhalaa kuwana cibtaa laga dhalaa kuwa afka laga dhala ka fadli badan kuwa cibta laga dhalo arwaaxdii buu yeesh arwaaxduna jasadka waxaa lagu mateli waa darawal darawal weeye markay ka baxda gaari la damiyey weeye xikmadda ilaahay u sameeyana waa maxay intay ku jidho inay samaysato markay baxdo meeshay degi lahayd huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala carshiga iyo biyaha dhulka ka hooseeya riiga gugaaraan la soo saaro looma dhaxayn ilaahay gurigaanuu sameeyey muxuu u sameeyey markuu qaan gaaro iyo markii naftu ka baxday intii u dhaxaysay wixii uu kasbaday in la dhex dhigo in khayran fa khayr wain sharan fa shar marka arwaaxdu waa riix riix weeye waxba ma samayn karno jasadkan baa ilaahay sameeyey wuxuu u sameeyey inaad wax ku qabsato waa gaari waa iska rogo weeye arwaaxduna waa darawalkii marka haye aabbihii hooyo waxay leeyihiin jasadka haye macalinkuna wuxuu leeyahay riix ruuxduu leeyahay darawalkuu leeyahay marka darawalku qof kale u shaqaynahaya fiir kanla u shaqayn waakaas waa kii waxbaray weye haddii darawalku gaariga yaqaan gaariga naftiisa waa badbaadin kara waxna waa ku shaqaysan karaa laakiin hadduusan aqoon ka war ilaa ruuxna arwaaxdiiyo taqaanood yacni wakaasoo baa ku jira midna waxaa ku jira ruuxaan aqoon gaariga ihdina siraad almustaqiim siraad aladin marka laleeyahay haddee jidkaas inaad qaadid baa rabaa waa jasadka aad qaadsiisid haddaadan qaadsiin aqoon ruuxii waxaa ku jira darawalan gaariga aqoon meel xumuu ku dhufanahaya meel xumuu la fadhiisanahaya marka waxaa rabaa darawalkaagu inuu yaqaano jasadka inuu ku shaqaysan karo si ugu shaqaysa inuu yaqaan midda kale ruuxa diinka leh cilmiga leh xumaan looma quuro looma quuro laakiin darajo adduun midda ugu sarraysa iyo midda ugu hooseysa wa xumaana lagalama xishoodo hadduu madaxweyne yahay fiiri inkaar kuu dhacdi baa leedihi waa qabyaalaysa hadduu dhakhtar yahay soo uguma sarreeya dhakhaatiir soo loo jecla inkaar qabi si xun buu ii dura de wa xun buu iga gaday si xun buu ii qalbalaa inkaar kugu dhaca inkaartaasa daba joogta haye ganacsi hadduu yahay war inkaar qabo cuno xun buu keena war waa nagu qaali inkaara ku dhacday war mid walba darawal hadduu yahay iska badaa haye laakiin ruuxaan diinka looma quuro xataa camadan u quurin buu yihi fiiri haa wax qaraad markay ku arkaan culummada war shiikh baaba tahay maxaa saa u yeelaysa war macalin baaba tahay war xeer baaba tihiin war aar daaba tihiin maxaa saa waxbaysa u quurin hadduu casharka baajiyo hadduu badiyo looma quuro inkaar kugu dhaca war macalin war shiikh inkaar kugu dhaca war saa caashka waa nagu badshay balaaya kugu dhacda waa naga baajiyey war inkaar kugu dhaca geebu aad looma quuro sharafta diinkaan ogolay marka walaalayaal inta hurdada ka kacno aan ka faa'idaysanno waqtiga iyo nicmada ilaahay na siiyey jaaniska aan ka faa'idaysanno allahna karsiiyo allahna karsiiyo allahna karsiiyo allahna karsiiyo darsiga diinta allah noo taamiyeer mashaaikhda cumrigeeda caafimaadkooda cilmigooda allah noo barakee annakana kuwii fahma oo ka faa'idaysa allah naga yeelo aakhirasan adduunyasa allah noo qadaro degaanka allah noo xasiliyo dadka allah noo hanuuniyo dembiga war allah naga dhaafo deynta allah naga bixiyo wixii aan tamar khayr allah nasiiyo abaar iyo caaran ba allah nagu koriyo
وحن تمر خير الله نو تامير انت خير اورد لي الهي وانت الله نسي انت شر وعريس وانت الله نغا يلالي انت خير صوبن الله ويد الله نسي انت شر او الله كنود الله نغا نمد غلي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد السلام عليكم العفو من السابع سبع نقول المسلمين رب يمنا فاتح مدر فاتح مريض فاتح مريض فاتح فاتح قبول بسم الله الرحمن الرحيم.